Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid. Salaam asxaabay, magacaygu waa Asiyo. Waxaan halkan ugu mid inaan iga sheekeeyo qisadayda. Laakiin ka hor intaan bilaabin qisadayda, fadlan ha dhegeysan qisadayda habeenkii. Maxaa yeelay anigu ma rabo inaad cabsataan. Asxaabay, qisadayda waxay ku bilaabanaysaa markii Sacad isoo doontay uuna i guursaday. Wuxuuna shardi iga dhigay in aan la noolaado waalidkiis maadaama uu yahay wiilka keliya ee ay dhaleen. Waan aqbalay shuruudaas inkastoo aan si fiican u aqoon waalidkiis. Maalintii arooska cid ka tirsan qoyskiisa ma aysan imaan oo aan ka ahayn labadiisa waalid. Markii aan weydiiyey sababta ay qaraabadiisu u imaan waayeen arooska, wuxuu yidhi ma lihi habaryar, sidoo kalena wax isdagaalsanahay dhammaan adeeraday, taasina waa sababta ay u imaan waayeen arooskayga. Isbuucii ugu horreeyay arooskayna wax walba waxay ahaayeen caadi. Sacid aabihiina wuxuu jeclaa inuu la sheekaysto maadaama uu ka fariistay shaqadii, saaxiibna uusan lahayn, wuxuuna guriga joogi jiray maalintii oo dhan. Hooyada Sacidna waxay iga caawin jirtay dhanka jikada, mararka qaarna markaan doonayay inaan qolka nadiifiyo waxay igu oran jirtay ha isdhibin gabadheedii, nadiifi qolka oo keliya. Laakiin waxaa bilaabay inaan arko waxyaabo yaab leh marka la diyaarinayo cuntada. Dhammaan qoysku waxay cabi jireen casiir, hooyada Sacid ayaana qolkeeda ku karin jirtay. Dhadhankiisuna wuxuu ahaa mid qaraar ah, mana cabi jirin anigu. Waxayna u muuqdeen in cuntada aan kariyo aysan jecleen, maxaa yeelay marka aan kariyo xoogaa yar bay dhibin jireen, kadibna waa daadin jiray waxaana siin jiray bisadaha. Waxaan dareemayaa inaanan jecleen cuntada aan sameeyo, maxaa yeelay maba cunaysaan. Haddii aad sidaa usii dhaqantaan, aniga guriga waa ka tegi doonaa. Waxaan aadi doonaa guriga hooyaday ee laga jeclaa. Marka waa inaan dhaqankaan wax ka beddeshaan, haddii kalena waxa jira ii sheega. Hooyadii Sacid ayaana iyadoo yaaban fiirisay aabaha Sacid. Maya gabadheedii, cuntada aad kariso waa mid wanaagsan, laakiin hadda waxaad tahay sida gabadheedii. Waa inaan kuu sheego runta. Maxaa yeelay anigu weligii wax sheegi jiray runta, qofna kamaana qarin xaqiiqdu waxay tahay. Sacid ayaana aad ula yaabay wax meesha ka socda. Hooyo, maxaad rabtaa inaad u sheegto? Sacid iyo aabihiis ayaana waxay isku dayayeen inay aamusiyaan sodohday. Gabadheedii, runta haddaan kuu sheego, waxaan caadaystay inaan ninkayga kula cuno qolkayga cuntada, meeshaana inaan wax ku cuno ima xiiso geliso. Hadda laga bilaabo, adiga iyo Sacid waxaad cashada ku cunaysaan qolkiina, aniga iyo saygaygana waxaan ku cunaynaa qolkeena. Hooyo igu soo celi hadalka aad tiri, meel baan ku mashquulsanaaye, maskaxdeeduna meel kale ayay jidhay. Balse hadda igu soo celi, igana raali noqotaan ku daaliyay. Gabadheedii waxaan ku idhi hadda laga bilaabo, adiga iyo Sacid waxaad cashada ku cunaysaan qolkiina, aniga iyo saygaygana waxaan ku cunaynaa qolkeena. Habeenkii markii la gaaray, aniga iyo Sacid oo qolkeena ku jirna ayaa Sacid wuxuu si lama filaan u yiri cuntadaadu waa mid macaan ah. Macaan weeye, maxaad ula jeedaa? Ma si wanaagsan baad u karisay baad ula jeedaa? si wax kale baad ka wadaa Sacidow oo aan anigu ogeyn. Ii sheeg bal warkaa. Maya, waxay kicisaa rabitaankayga cunto, waana gaajoodaa marka aan uriyo cuntadaada. Sacid ayaana wuxuu u muuqday mid hurdo ay hayso, wuxuuna damiyey nalka wuuna seexday. Laakiinse hadalkiisa ayaa cabsi geliyey. Waxaanse la yaabay, Sacid wuxuu seexan doonaa 2 saacadood kadibna wuxuu toosi doonaa bartamaha habeenkii si uu u shaqeeyo. Maxaa yeelay Sacid wuxuu ardiyayaa mid ka mid ah meheradaha magaalada isagoo qaata lacag xoogaaya. Habeenbarkii markii la gaaray, waxaan maqlay Sacid oo waalidkiis kula hadlaya qolka dhexe. Waqti badan ma harin, waxaana noqon doonaa sida hooyaday ay ahayd. Dhiigayguna wuxuu noqon doonaa mid nadiif ah. Waxaan kaliya aan u baahanahay ayaa ah in aan siiyo dhiiga ka cabo. Laakiin maanta waxaan ku idhi anigoo ka waaliya, urtaadu waxay kicisaa rabitaankayga, balse ma oga inaan weligay qofna ammaanin, iyaduna waan doqon neef ah. Subaxdii markii la gaaray, waxaan rabay inaan nadiifiyo qolka ay degan tahay hooyada Sacid, balse hooyadii Sacid ayaa waxay iga codsatay inaan qolkeeda la furin. Qolkaygu wuu nadiifsan yahay, soddonka ayaana seexan doona, mana jecla shanqarta marka uu seexanayo guriga. Waxaan go'aansaday inaan sabro, waxaana bilaabay ururinta caddaymo. Habeenkii markii la gaaray, waxaan arkay Sacid oo la hadlaya waalidkiis, wuxuuna u dhaqaaqay qolkooda isagoo albaabka ka tegay. Markaan eegay gudaha, waxaan arkay qol leh miis iyo 4 kursi, sidoo kalena leh farshaxan cajiib ah, mana aysan ool sariir. Caawa waa habeenkeenii. Aabaha Sacid ayaana wuxuu muujiyey ilka dhaadheer sida bahalkii oo kale ah, wuxuuna gacanta ka qaniinay xaaskiisa. Dhiig ayaana ka baxay, wuxuuna bilaabay inuu cabo. Kadibna anigoo cabsi daraaddeed la ordayay ayaan soo aaday qolkaygii, waxaana wacay Sacid. Sacid, waalidiintaadu ma aha waalidiin dhab ah, oo waalidiin dhiig cabiyaala. Sacid ayaana qoslay oo yiri Asiyo, waxaan u maleynayaa inaad daawatay filimaan badan ee isuga aniga, hana dhaqaaqin, anaa ku imaanaya. Waxaan diyaarsaday alaabteeda oo dhan si aan uga baxsado meeshaan. Markii Sacid uu yimid, waxaan idhi Sacid aan baxno, waxay rabaan inay cunaan. Wixii rageeba aadeena caawa aniga ayaaba ku cunaya, dhiigaagana waan u oomanaa. Waxaan isku dayay inaan ka baxsado, waana cararay. Sacidna wuu iga daba yimid, kadibna waan kufay, wuuna i qabtay, wuxuuna qaniinay gacantayda. Dhiig badan ayaana ka baxay gacantayda. Ku soo dhow dunida dhiig cabiyaasha. Kadibna waan soo dhulka ayaana ku dhacay. Markii aan toosay, waxaan is arkay anigoo jooga qolkayga.
hooyadii Saacid ayaana waxay ii keentay koob casiir ah. Anigu ma jecli casiirka, kani maaha casiir ee waa dhiig bini'aadam. Waxaan dareemay gaajo waana cabay. Dhammaan Saacid iyo qoyskiisii ayaana igu qoslay. Soo dhawow, hadda waxaad tahay dhiig yacab. Intaas kadib hadda habeen kasta Saacid wuxuu ii keenaa dhiig isagoo ka soo qaada dhalinyarada habeenka socota wadooyinka. Haddana waxaan yeeshay uur, waxaana sugaynaa ilmaheenii koowaad. Waxaan rajeynayaa inaan dhalo carruur badan.